waxaan rabnaa inaan hoteelada u sheegno maanta hortiina uga sheegno ee magaalada muqdisho ka yaalo ku yaalo kulamada qabyaaladaysan ee hoteeladooda lagu qabanayo waxaan rabnaa inay joojiyaan ayaan rabnaa oo aan hoteelada lagu qabanin shirarka qabyaaladaysan ee laysugu jawaabayo qasabka ku ahaa gabdhaha ka hadlay runtii gabdho wadaniyiin ah oo xildhibaan caashiko sadda ay ugu dambaysay ayaa ka dhawaajisay wixii dadkan iyo dalkan laga rabay ayadaa ka dhawaajisay ayadaasaa la qabaa runtii waxaa soo haray doorka haweenka waa muuqayaa laakiin door muhiimaha maqan doorka muhiimaha maqan waa doorkii dhallinyarada doorka dhallinyarada maqan doorka dhallinyarada marka waa inay dib isugu laabtaan dhallinyarada aysan noqonin ma liibaanin lagu liibaano inaysan noqonin sagaashankii laga bilaabay ilaa iyo hadda waad gara kartiin dowladnimadii soomaaliya maraaxisha ay soo martay labadii kun wixii ka dambeeyey waad gara kartiin cid waxaa la rabo in salka loo dhigo oo qarannimadii soomaaliya iyo dowladnimadii soomaaliya cidda la rabo inay hoggaanka u noqoto oo miraheeda ay guroto waa dhallinyarada maxaa yeelay dalkaani labuu ku nool yahay waa haweenka iyo dhallinyarada haweenka doorkooda waa muuqdaa dhallinyarada doorkooda ha muuqdo insha allah intaa kadib meeshaa waxaa noogu qoran waxyaabo fara badan oo hooyo u hiili qaranka hooyooyinkii waa hiiliyeen waa dadaaleen waqtigooday bixiyeen jeebkooday wax ka bixiyeen waqti kastay soo taagan yihiin marka waxaan rabnaa intaas in la mida dhallinyaradu iyaguna inay qaataan doorkooda waxaa soo haray qabyaaladda wax la yidhaahdo ee maantana saamaysay shalananna saamaysay ayaa maartoo artay xilligii maaragtay nimankii waxaa loo bedelay isticmaalkii markii 13-kii dhallinyarada soomaaliyeed intay u istaageen laga guulaystay isticmaalka ama tegina wuxuu u bedeshay wejigii waxaa la yidhaahdaa xukunoo qaybi ayuu nagu dhex wadaa weli marka baasha qabyaaladda la yidhaahdo aan ka foojignaano rasuulkayna calayhi salaatu wasalaamna waa nooga digay wuxuu ri dacuhaa fa innahaa muntinna ka fogaaduu ri waa xaarwalwaalkay lamitoo wuri geedka xaarwalwaalka ah ayuu ku nisbeeyay rasuulka calayhi salaatu wasalaam qabyaaladda qabiil waa la yahay waa la yaqaanaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila wuri ilaahay waxaan ka yeelnay shacab iyo qabaa'il litacaarufuna isku aqoonsadaan laakiin maalmaan maxaa batay in gobolladii ay ka bilaabatay qabyaaladii laysu dilaayo oo qabiilada isdilaayaan magaaladii muqdisho ee caasimadda waxaa ka bilaabatay in hoteeladii maalin kasta la fadhiyo idoo qabyaalad laga hadlaayo war qabyaalad waa dugna waana macnay qabyaaladda laga arho wax macnaha inoo samaynaysa ma leh aayadda qur-aanka wuxuu ihi ilaahay وأطيعوا الله الله أطيع ورسوله رسول كيسنا أطيع ولا تنازعوا هدودنا هدود أنت محادعه فتفشل وتفشل ميسان وتذبر ريعك وولدين نواكل تقيسا ما أنت أنك وخوارج أي دقال ولا جرته وأنقنا إنك عمد بلغ سوء بابولي إن نقول نحسن مي أن وجدنا نقنا هدنا ما أنت إن بدين لغسو حق دولة إثيوبيا ندرسك أهيني وإنت ولي ندرسك أهيني maalin kasta maxala talaal samayn jirtay maanta haddana baddayn inay iibsata rabto qaadato ay rabto waa dareemi kartiin culayska meesha uu naga haya ama uu ka imaanayo waxaan rabnaa soomaali mid ah soomaali isku duuban soomaali gacmaha isaysato soomaali cadowgeeda dadka ka taqaano intaas ayaan rabnaa waa maadsantihiin waxaan rabnaa inaan hoteelada u sheega maanta hortiina uga sheegno ee magaalada muqdisho ka yaalo ku yaalo kulamada qabyaaladaysan ee hoteeladooda lagu qabanayo waxaan rabnaa inay joojiyaan ayaan rabnaa oo aan hoteelada lagu qabanin shirarka qabyaaladaysan ee laysugu jawaabayo in la joojiyaan rabnaa waxaan kaloo rabnaa bal gabdho soomaaliyeed iyo dhallinyaro soomaaliyeed ee isku duuban ee isku xiran ee hadday meel qalad uga jeedaan yac iska dhihi karanaan dadka in laga dhex xalaal rabaa magaalada muqdisho oo isku xiran internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah